walaalyaal xildhibaan daahir amin jeesow naftiisa ayuu ugu horay in dadkiisa uu ka dulqaada gumaysiga diinku gabadka ah. waxaad ogtihiin baarlamaanka soomaaliya ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda dhex ha noqdo xildhibaanka saddex shay ayaa shaqiyiiska u ka ah: matalaadda shacabka, korjoogteynta xukuumadda, iyo xeer dejinta. xildhibaan daahir amin jeesow kasoo bilaabo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intaa waa degan, muxuu ahaa, waa dadka uu matalo ayaa degan. waxaan maqlayay dad dhahaya oo beeshaan ka mid ah deegaan doorashiisu waa baladweyne ha aada. war xildhibaan daahir amin jeesow waa ninka uu matalaada badan baarlamaanka Soomaaliya. kursigiisa Kismaayo la dhigi karaa, waxaa la dhigi karaa Yaaq Biri Weyne, waxaa la dhigi karaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa Jawhar, waxaa la dhigi karaa meesha la yiraahdo Baladweyne. xildhibaan daahir amin jeesow mishaar uu qaataa, hanti ku filan uu haystaa, meeshaas wuxuu u tagay dadkiisa inuu ka dul qaado gumaysigaas. duulaan qabiil uma tegin, duulaan beelad uma tegin, isbaaro uma tegin, dalqabsina uma tegin. dadka marka dhahaya ee dhaliilaya ee dhahaya meeshaas waxaas u tagay waxaan leeyahay iska daayaana. kasoo bilaabo muxuu ahay Buuq Goosaar ilaa meesha uu jooga beeshaan halkan fadhiisa cid u dhaxaysa ma sheegi kartid. intaad waa 480 kilometer, intaas beeshaana degan. dhererka markii laga qaado muxuu ahay Yaaq Biri Weyne, gudubka markii loo gudbana waa 200 iyo maazaad, waa intaas beeshaana degan. intaas wuxuu ahay matalaadooda uu yahay. ilaa jubbooyinka Gaarsiin xidda dhihi karta yaa waaye muxuu ahay meeshaas ma tegi kara, ama beeshaan ha noqoto ama dad kale ha noqdaan. wuxuu gutay waajibkii dastuuriga ahay ee baarlamaanka Soomaaliya, yacni ku qoran xeerkiisa iyo dastuurkiisa ku qoran, oo ah matalaadiisii dhabta ahayd. walaalayaal, waxaad ogtihiin qodobka xiga in madaxweynaha jamhuuriyadda uu iclaamiyey dagaal in lagu qaado khawaarijta dhiigicabka, iyadoo muxuu ahay laga jawaabayo dowladnimada Soomaaliya in muxuu ahay ay cageeda ku istaagto. xildhibaan daahir amin jeesow tii ayuu ka jawaabay, wuxuu u socdaa inuu dhulkaasi uu xoreeyo. xildhibaan daahir amin jeesow xildhibaanada kale Soomaaliya mushaarkii qaataan uu qaataa, lafihiisa ayuu u khatar geliyey inuu 400 kilometer u maro in dadkiisa uu xoreeyo. walaalayaalow, dalkan waxaad ogtihiin axsaab uu noqon doonaa sida madaxweynaha uu sheegay. axsaabta marka haddaadan dal lahayn, dowladnimada waa saddex: waa dhul iyo shacab iyo siyaasad. haddaadan lahayn maxay ahayd dhul aada biri kursiga dhigato oo aada biri doorasho kasoo gasho? kuraasta aada leedahay waa lagu dooranaa, kuraasta aada leedahay dad kale ayaa kugu dooranaa si hore u dhici jirtay. nin aan waxay Soomaali waxay tiraa qof aan dhulka muxuu ahay meel ku lehen cirka muxuu ahay meel kuma leh. waxaan rabaa xildhibaankeena sharafta leh inaan garab istaagno annaga, aan muxuu ahay gacanteena garab istaagno, afkeena garab istaagno, qalbigeena garab istaagno. walaalaha kale mas-uuliyiinta ah oo heer dowlad goboleed iyo heer qaran joogane, waxaan leenahay xildhibaanka adinkana sidaasoo kale sameeya howlgallada iska garabsada, ha is muxuu ahaay isdurina, ha ismucaaradina, isgarab istaaga, dalkaas in la xoreeya ka shaqeeya. mas-uuliyiinteena tihiin dhammaantiin waa nimad, laakiin xildhibaanka horumar ayuu sameeyey ha la garab istaago. dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynuhu dalkan madaxweynaad u tahay, shanta dowlad goboleedna xubnaha ka yihiin dowladda Soomaaliya, dalkasinaado argagixisada haddii laga soo saaran muxuu ahaay gobollada dhexe, galbeedka muxuu ahaay Hirshabeelle ama galbeedka ay beeshaan degta, in loo eriyo meeshaas iska joogaan macna sax ma aha. dhulkaas intaas baa xadiis la egtahay. waxaan rabnaa xildhibaanka inaad garab istaagtaan,
dulkaas in laga saaro dulkaas waa dul barwaaqo argixsan mar hadda faraha laga qaado waxay ka dhigan tahay Soomaaliya in la xoreeyna ka dhigan tahay madaxweyno dulkaas waa taqaana ma moogid waxaan ka cusanayna in dulkaasi xoreyntiisa lagu gacan siiyo gaar ahaan xildhibaanka meesha uu istaagay lagu gacan siiyo saaxiibada maxuu ahaa caalamiga la amro inay maxuu ahaa xildhibaanka la hawl galaan waxaan kaloo rabaa inaan ku daro walaalaha aan diriska nahay meesha joogo xildhibaan daahir amin jeesaw wuxuu u socdaa la dagaalanka khawaarijta walaalyaalow diris ayaan nahay qiyaamaha magaalo taga wax la isweydinaa ugu horeeya diriska ka mid ah waqtii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam diriska marka jibriil ayaa diriska igala dadaarmiyoode heer waxaa u gaarsiiyoori inay diriska inay isdhexlaan aan aniga moodoo marka waxaan rabnaa idinkuna warka xanafta inaad dhaaftaan inaad iska garabsataan la dagaalanka khawaarijta maxaa yeelay maanta cadowga soomaaliya ay leedahay waa dadkaas muxuu ahaa khawaarijta ma aha qof soomaaliyeed oo beri ah xabad in lagu rido anugu raalli ka midnahay waxaan ugu baaqaynaa diriska halkaas joogo nabad waxaan ugu baaqaynaa nabad sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxweyne cabdicaziis xasan lafta gareen dadkaas waa shacabka muxuu ahaa koonfur galbeed in muxuu ahaa gogol dib u heshiisiinaad u dhigo si maxay ahayd shacabkaas isaga uu mas-uulku u yahay yacni madmadow kula jira uusan dhib u gaarsiinin madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad gogol dib u heshiisiinaad dhigto dadkaas la heshiisiiyo shacabkaas waa shacab reer koonfur galbeed dad meel kasoo duulay ma aha dad meel kale ka yimid ma aha